dhacay abaar ba'an sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen waxaa dhacay abaar ba'an sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybta afraad ee barnaamijka gurmad oo ah barnaamij taxana ah oo aan uga hadalnay xaaladaha abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo saameynta ay ku yeesheen guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaana dadka xoolo dhaqatada ah beeraleyda iyo kuwa ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa xaaladda guud ee abaaraha dalka iyo taageero waqtiga fog ee dadka ay abaaruhu saameeyeen barnaamijka waxaa marti noogu ah Aadam Cabdulmowla oo ah madaxa xafiiska isku dubaridka arrimaha gargaarka bini'aadamnimada qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo Cabdiqaadir Rafiiq oo ka tirsan hay-adda UNDP Soomaaliya. Ku soo dhawaada barnaamijkeena. Su'aasha ugu horreysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Aadam. Aadam, roobabkii xilliga guga ayaa Soomaaliya ee meelo badan oo ka mid ah ka bilowday. Marka maxay hay-adaha qaramadooda sameynayaan si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed? Thank you for your question. Waad ku mahadsan tahay su'aashaada. Kor inta aanan ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan dib ku yara celiyo. Over the past 20 years. 20 sanadood ee la soo dhaafay soo noqnoqodka daadadka iyo abaaraha Soomaaliya waxay kordheen 3 laab. Taas oo 3 jeer ka badan marka loo eego 20 sanadood ee la soo dhaafay. Sidaas darteed, isbeddelka cimilada ayaa saameynaya Soomaaliya in ka badan dal kasta oo kale oo ku yaalla geeska Afrika. Xaqiiqdii, dhammaanba saadaashaan arkay waxay ishaaraysaa in heerka isbeddelka cimilada oo keliya uusan kordhi doonin. Saadaashu waxay sidoo kale muujinaysaa ka hor dhammaadka 10 sano oo aan ku jirno in heerkulka Soomaaliya uu isna kordhi doono ilaa 3 digrii Celsius. Haddii ay taas dhacdo, in badan oo ka tirsan geyga Soomaaliya waxa uu noqon karaa dhul aan la degi karin. Haddii aan si degdeg ah loo samayn dadaallo lagula qabsanayo isbeddelka cimilada, taas oo yareyn karta dhibaatada ka dhalan karta. Isbeddelka cimilada waxaa kale uu keenay koror degdeg ah oo ku yimaada habka magaalaynta, waxaana taas sabab u ah dadka ka soo guuraya deegaanada miyiga ah, taas beddelkeedana soo degaya magaalooyinka. 20 sano ka hor markii aan anigu Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka Soomaaliyeed 18% ayaa ku noolaa magaalooyinka. Laakiin maanta tiradaas waa 46%. Sanadkan, dadka Soomaaliyeed ee u baahan gargaar bani aadanimo waxaa lagu qiyaasaa 7.7 milyan oo qof. 6.1 milyan oo ka mid ah dadkaas waxay u baahan yihiin kaalmo cunto oo degdeg ah, kuwaas oo ay ku jiraan 4.9 milyan oo qof oo si toos ah oo daran ay abaarta hadda taagani u saameysay. Abaartani waa mid aan caadi ahayn, maxaa yeelay waxaan aragnay 3 fasal oo xiriir ah oo ay roobabkii la filayay baaqdeen. Sida aad sheegtayna, fasal roobaadkii guga ayaa haatan un bilowday. Nasiib xumo, dhammaanba odoroska aan ka helayno ilaha oo dhammi waxay isaarayaan inuu ka yaraan doono celceliskii caadiga ahaa. Tan marka lagu daro baahiyaha kale ee jira sida cudurrada faafa, kala go'a sahayda ee bilowgay cudurka COVID-19 oo sii korortay dagaalka Ukraine dartiis, waxay dhammaystiraan wax lagu sheegi karo duufaan weyn. Waxaan wajahaynaa marxaladii hore ee macluul dhacda. Sidaas darteed, fariinteennu waxay tahay in
wax kasta oo inagu qaadataba aan ka hortagno macluushaas musiibada ah inay dhacdo. Qaramada midoobay iyo saaxiibada la shaqeeya waxay ilaa haatan sameynayeen intii karaankooda ah si ay kor ugu qaadaan heerka jawaab celintooda. Bishii aan tagnay oo keliya waxaan gaarnay 2.3 milyan oo qof oo aan siinay kaalmo cunto, waxaan tallaalnay 2.3 milyan oo caruur ah kuwaas oo aan siinay tallaalka joogtada ah, iyo 500,000 oo aan iyagana siinay tallaalka jadeecada. Waxaan sidoo kale qodnay 45 ceel biyood oo cusub. Waxaan sidoo kale dayactirnay 62 ceel oo kale oo aan siinay dhammaanba agabka ay u baahan yihiin ee daruuriga ah si ay biyo u helaan. Laakiin waxaan oo dhammi waa dhibic baaldi ku dhacday, waayo baahiyaha jiraa way ka ballaaran yihiin intaas. Dhibaatada kale ee jirta tahsiilaadka aan hayno waa wax aad u kooban. Qorsheheenna jawaab celinta xaaladda bani'aadnimo ee sanadka 2020-ka waxaa loo baahan yahay 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan ilaa hadda helnay 4.5 boqolkiiba oo ka mida lacagtaas. Durba waxaan dhaafnay rubaca koowaad ee sanadka 2020-ka. Intii ay socotay booqashadii aan ku tegay deegaanada, gaar ahaan middii aan ku tegay Doolow, waxaan indhahayga ku soo arkay caruur macluul hayso, kuwaas oo ay hayaan hooyooyin iyaguna macluulsan. Su-aasha labaad Cabdiqaadir ayaan weydiinayaa. Cabdiqaadir, sidee ayay dadka Soomaaliyeed ugu nugul yihiin isbeddelka cimilada? Maxay tahay sababtu? Marka koowaad, waad ku mahadsan tahay in aad UNDP ku casuumteen doodan. Waxaan ogahay in Soomaaliya ay ku taallo gobol ay saamaynta ugu badan ku yeelatay isbeddelada cimilada ee dhacayay 50-60 sano ee lasoo dhaafay. Waxaana dhibaatooyinka badankood ugu wacan qaaca lagu sii daayo hawada sare, misna saamayntu waxa ay ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu tiirsan khayraadka dabiiciga ah, iyadoo meertada abaartu ay tahay mid sidii hore ka soo noqnoqod badan. Taasina waa sababta ay u saamaynayso Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo habnololeedka guud ahaanba. Bulsho in badan ku tiirsan dhaqashada xoolaha iyo beeraha runtii waxay u baahan yihiin roobab badan si ay ula qabsadaan isbeddelada cimilada ee dhacay 30 sano ee lasoo dhaafay. Waa maasanta Cabdiqaadir. Ambassador Adam, haddii aan kugu soo laabto, qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey, in ka badan 6 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa u baahan raashin degdeg ah. Marka maxay tahay in la sameeyo si looga baaqsado macluul ka dhacda dalka Soomaaliya? Waxa u baahan in la sameeyo waa in wixii aan iri uun la sameeyo. Waxaan u baahannahay tahsiilaad si aan kor ugu qaadno waxqabadkeenna. 3 bilood ee aan soo dhaafnay waxaan aragnay hay-adaha WFP, FAO, UNICEF iyo dhammaanba hay-adaha kale ee aadnimo oo la isu geeyey oo kordhiyey qaybinta lacag kaas ah oo gaaraysa 50 milyan oo dollar. Waxaan u baahannahay waxqabad noocan oo kale ah, waayo tani waxay qoysaska ka caawinaysaa inay la tacaalaan waqtigan adag. Waxay sidoo kale ku dhiirigelinaysaa inay wax ka iibsadaan suuqyada maxalliga ah, taasoo wanaajinaysa xaaladda wax soo saarka iyo ganacsatada gudaha. Marka waxa aan u baahannahay inaan sameyno waa inaan soo dunno intii saaxiibo ah oo aanu heli karno si aan u yareyno xasaradan aadka iyo aadka u xun oo aan abid horey loo arag oo uu dalku wajahayo. Waa tahay
Cabdiqaadir, sidee ayay hay-adda UNDP ula shaqeynaysaa dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa u adkaysashada abaaraha haddii ay ahaan lahayd labadaba gudaha dalka iyo sidoo kale midda caalamka? Hay-adda UNDP oo horumarinta u qaabilsan qaramada midoobay waxa ay ka shaqeynaysaa hanaanka dhowr arrimood oo lala xiriirinayo isbeddelka cimilada. Waxaana aas-aasiyan hay-adaha dowladda ka caawinaa kobaca aqooneed, waayo badankood waa kuwo dhismahooda u cusub yahay Soomaaliya. Marka, waxaan ka caawinaa sidii ay u fahmi lahaayeen waxa ay tahay saameynta cimilada iyo nooca jawaabaha istaraatiijiga ah ee ay tahay in ay lahaadaan si ay u hubiyaan in ay la xaalaan caqabadaha badan. Hadda oo qura xataa ma ahan ee mustaqbalka sidoo kale, waana soconaysaa sanada badan. Marka ay timaado tallaabooyinka heerka bulsho, UNDP waxa ay la shaqeynaysaa dhowr bulsho oo heer maxalli ah si looga caawiyo maaraynta ilaha biyaha, in ay awood u yeeshaan biyo kaydinta maxalliga ah, iyo sidoo kale arrimaha kale sida daadadka iyo abaaraha, sida in la sameeyo nidaamyo digniin horaadyo bixiya si ay u qaadaan tallaabooyin aan suurtagal ahayn haddii aan la sii wargelin ama aysan ka warqabin waqtiga ku habboon, si ay u badbaadiyaan noloshooda iyo habnoleedkooda. Marka, waa geedi socod socda iyo taageero socota oo aynu siinayno dowladda, hay-adaha heer gobol ee ka hooseeya iyo kuwa heer bulsho. Daawadayaal iyo dhageystayaal, dib ayaan ugu soo noqon doonaa wareysiga martideenna, hase yeeshee markan aan daawano muuqaal kooban oo ka hadlaya xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa sida ay isaga caabin lahayd dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ay keentay abaarta sii xumaanaysa, taasoo ka sii dhigaysa dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo kuwa bulsho kuwa aad u adag. Qaramada midoobay waxay leedahay hadda waxaa la joogaa waqtigii la qaadi lahaa tallaabo caalamiya. Dalka waxa uu soo maray saddex xilli roobaad oo xiriir ah oo aan roob ka da'in, kan afaraad oo la filayo inuu curto bisha Abriil oo uu sii socdo ilaa bisha Juun ayaa sidoo kale la saadaalinayaa in uu ka hooseeyo sidii la rabay. Haddii ay taasi dhacdana, markaasi waxaan saadaalinaynaa khatar macluul ah. Ku dhowaad 4.5 milyan oo ruux ayay abaartu saameysay, iyadoo meelaha ugu daran ay ka mid yihiin gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo hadda abaartu ay barakicisay 700,000 oo ruux. Waqtigan aan hadlayno, 4.4 milyan oo caruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 5 sano ayay nafaqo darro ba'an haysaa. Haddii aanan xoojin dadaalkeenna, waxaa la saadaalinayaa in 33,000 oo ka mid ah caruurtaasi ay qarka u saarnaan doonaan in ay u dhintaan nafaqo darro daran. Xaaladda ma noqon karto mid intaas ka sii daran. Qaramada midoobay ayaa wada taageerada ay siinayso bulshooyinka ay sida xun u saameysay abaartu, sida deegaanada Jubbaland, gaar ahaana degmada Luuq iyo deegaano kale oo abaartu si xun u saameysay. Waad ogtihiin Soomaaliya maanta abaar baa ka jirto, khaasatan gobolka Gedo, abaar xaqiiqiyan aan la dhihi karin abaar ee masiibaha ka jirto. Abaartaas waxay saameysay xoolihii, waxay saameysay beerihii, waxay saameysay webigii, waxay saameysay dhulkii. Wax maanta la dhihi karo way hareen. Waxaa ka jira hal geedo caligarob la yidhahdo, asaguna waa sii qalalaya, wax kaloo haray ma jiraan. Xoolihii waa u joodaan, waa iska wada dhammaanayaan, saanay u wada dhinteen. Xoolahan dadkii iska lahaana waxay ka soo qaxeen baadiyahan Luuq ku teedsan. Mid ka mid ah beeralayda ku nool xero Barakacyaala oo ku taalla gobolka Gedo ayaa codsatay in taageero lala gaaro dadka tabaalaysan. Beero taabadi jarne, xoolo dhaqadi jarne, xoolagii beero roob la'aan la'aan ku qayay, xoolo dhammaadeen, abaaro dhammaatay, saasoo jirta. Si looga baaqsado mashaqadan, waxay qaramada midoobay la shaqeynaysaa dowladda iyo maamulada Soomaaliya iyo bahwadaagta kale si taageero loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan, taageeradaas oo ay ka mid tahay kordhinta waxqabadka bini'aadanimada, daaweynta caruurta la ildaran nafaqadarrada iyo hooyooyinka nuujinaya, ka taageeridda bulshada helitaanka iyo maaraynta nidaamyada biyaha, gaarsiinta dadka baahan kaalmada bini'aadanimada ee aas-aasiga ah iyo kaalmada degdega ah, xoojinta adeegyada caafimaadka iyo jawaabaha la bixinayo ee ku aadan arrimaha jinsiga ee bulshooyinka barakacaya. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta awoodda u leh in ay wax bixiyaan oo ay ku jiraan
qurbajoogta Soomaaliyeed, ganacsatada, deeqbixiyaasha joogtada ah iyo kuwa kalaba, qof walba in uu hadda wax ka qabto xaaladda jirta. Waa hagaag daawadayaal iyo dhageystayaal, intaasi aan ku dhaafno muuqaalkaasi koobnaa oo uu ka hadlayay xaaladaha abaaraha ba'an ee ka jira dalka Soomaaliya. Markana daawadayaal aan dib ugu laabanno wareysiga ambassador Adam. Adam, waa maxay waxyaabaha mudnaanta weyn u leh qaramada midoobay si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka? Hagaag, waxa ugu muhiimsan waa in diiradda la saaro meelaha ay dhibaatadu ugu badan gaartay. Waxaa jira lix goobood oo gaar ah oo saameyn badan ay abaartu ku yeelatay: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan, Galguduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Gobolladaas ayaa ah kuwa ugu dhibka badan. Waxaanan u baahannahay inaan mudnaanta siino qaybinta raashinka, biyadhaaminta, budista ceelasha iyo dhammaan noocyada kala duwan ee wax ka qabashada arrimaha la xidhiidha caafimaadka, si aan u caawinno oo aan fiiro gaar ah ugu yeelanno haweenka iyo carruurta oo marar badan la kulma dhibaatooyinka noocan ah. Waa mahadsan tahay ambassadore. Cabdiqaadir, ma ii sheegi kartaa hal ama laba tusaale oo ku saabsan waxa ilaa iyo hadda lagu guuleystay? Haa, waxaan filayaa in ay jiraan guulo wanaagsan oo laga gaaray heer qaran, heer gobol iyo weliba heer bulsho. Heer qaran, waxaan leenahay siyaasad isbeddelka cimilada oo ay xukuumaddu meel marisay. Waxa kale oo aan leenahay istaraatiijiyad lagu maamulayo biyaha oo aad u dhammaystiran. Marka laga hadlayo sida khayraadka dalka loo maamulayo, taasi waxa ay tahay in dadka laga caawiyo sidii ay horumar u gaari lahaayeen. Kadibna, waxa aan isleeyahay heer deegaan, waxa isu soo taraya wacyiga in biyaha la heli karo dhowr sano. Sida cad, waxaa jira qorshe weliba leh ififaala qaran marka masiibadu ay dadku ugu dhacdo qaab daadad ah, sida bulshooyinka maxalliga ah u qaadi karaan tallaabooyin iyaga u gaar ah si ay gacan uga geystaan isbeddelka dhacaya. Waxaa jira qodobo kale oo ay gacan ka geysan karaan si ay uga badbaadaan duufaanada halista ah ee dhaca kadibna daadadka imaanaya. Waa maxay farsamada la diyaariyey ama nooca tiknoolojiyadda ay qaadan karaan haddii ay ahaan lahayd khasaaraha baaxadda leh ee dhacaya iyadoo ay sabab u yihiin daadadka? Tani waxay sidoo kale muujinaysaa ififaale iyo sida gobolkan uu awood ugu yeelan karo wax ka qabashada duufaanada, sida digniinaha duufaanada ku dhufanaya deegaan gaar ah ay u caawin karaan bulshada in ay ka guuraan deegaankaasi ama kaydka ugala baxaan si uusan khasaare baaxad leh u soo gaarin quudka xoolaha ee ay ku tiirsan yihiin. Waxaa jira dhowr arrimood oo run ahaantii lagu guuleystay 10 sano ee lasoo dhaafay, waa in aan sheegaa oo horeyna loo sii wadaa. Waxaa jira qaab tabarucaad heer qaran ah oo loo qaabeeyey dalka. Qorshahaasi waa la aqbalay caalami ahaan. Tani waxa ay u furaysaa Soomaaliya waddo cusub oo ay ku hesho taageero dheeraad ah. Weli daawadayaal dhageystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gurmad qaybtiisii afraad. Markana aan dib ugu noqono ambassador Adam Cabdulmuula. Ambassadore, iyadoo ay bilaabatay xilli roobaadka Soomaaliya, ma kula tahay in qaab qorshaadka haatan jira uu sii taagnaan karo iyadoo saameynta roobabka iyo daadadka Soomaaliya ay dhici karaan? Waxaan ugu baahannahay inaan sameyno habka laqabsiga cimiladu. Waa in la maalgeliyo doogashada biyaha ee laqabsiga cimilada, taas oo ay ka mid tahay dhisidda xayndaabyada biyaha celiya iyo bulshada oo la caawiyo si ay qaybtooda uga qaataan. Waxaanan la wadaagi karnaa bulshooyinkaas in la siiyo agabkooda iyadoo loo marayo qorshayaal lacag caddaan ah oo horey loo sii wado iyo siyaabo kale
si ay noogala shaqeeyaan xaaladaha la qabsiga cimilada loona hirgeliyo istaraatiijiyada ku aadan la qabsiga. Biyaha oo la doogto iyo in dadku ay bartaan sida loo qaabeeyo habkan cusub oo ah isbeddelka cimilada ee weyn. Qaar ka mid ah dhaqanka habnoolleedka sida beero xoolo dhaqatada bulshooyin badan oo Soomaaliyeed ay boqolaal sano ku tiirsanaayeen nasiib darro ma ahan kuwa waari kara haddii aan la dhisin tilmaamo cusub oo ku salaysan xaqiiqada ah in isbeddelka cimiladu uu halkan jiro oo uu sii jiri doono oo uu sii xumaan doono haddii aan lala imaan istaraatiijiyadaha cusub si aan ula qabsanno. Cabdiqaadir, marka maxaa haray oo laga maarmaan ah oo ay tahay in la sameeyo? Maxaase loo baahan yahay in la sameeyo? Hagaag, waxaan qabaa in ay tahay in wax badan diiradda la saaro fulintooda. In badan waa in la hirgeliyaa tiknoolajiyadda tijaabada ah. Dad aad u fara badan ayaa awood u yeeshay in ay la qabsadaan isbeddelka cimilada. Waxaa muhiim ah in aan hirgelinno barnaamijyo iyo mashaariic badan oo lagu beegsanayo si loo hagaajiyo xaaladaha hadda jira. Marka, waxaan qabaa in qaabdhismeedka maaliyadeed uu si cad u qeexayo inta lagu guda jiro maalgashiga, intee in le'eg ayaynu dalka ku keeni karnaa mashruucyo iyo barnaamijyo caawinaya bulshada si ay u wajahaan caqabadaha cimilada ee jira. Taasina kuma joogsanayso shan sano ama toban sano gudahood, waa in ay noqotaa geedi socod joogto ah. Isbeddelka cimiladu waa xaqiiqad jirta, nasiib darro waa caqabadda ugu weyn ee bini'aadamku wajahayo. Marka dhammaanteen aan qaadno ficilo wanaagsan, waxaana u malaynayaa in taasi ay tahay waxa loo baahan yahay mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Cabdiqaadir, waa maxay waxyaabaha beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya ay sameynayaan si ay u taageeraan dadka ay abaartu saameysay? Hagaag, waxaan halkan ku bidhaamin lahaa laba arrimood oo kale ah. Kow, waa in qorshaha isbeddelka cimilada lagu daraa hanaanka dhismaha dalka. Ma aha oo keli ah wax la sameeyey oo heer federaal ah, laakiin sidoo kale dowlad goboleedyada. Inta badan caqabadaha jira ayaa halkan laga aqoonsan karaa. Waxaa lagu soo koobayaa siyaasado iyo qorshayaal heerar kala duwan leh. Waxqabadyadu sidoo kale waxa ay u jihaysan yihiin sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Isla markaana bulshooyinka heer deegaan haddii ay joogaan miyi iyo magaalaba. Magaalooyinku waxay aad ugu baraarugsan yihiin saameynta ay ku yeelan karto. Waxay isku dayaan in ay ku dadaalaan sidii ay u hubin lahaayeen in aysan saameyn ku yeelan isbeddelka cimilada. Oo ay awoodaan in ay wajahaan masiibooyinka noocan ah haddii khalqal ama masiibo dhacdo. Sidaas darteed, waxaan qabaa in dhinacyada beesha caalamka ay wanaagsan tahay in ay awood u yeelato in kor loo qaado wacyiga heerkaas ah. Beesha caalamku waxa ay runtii jeclaan lahayd in ay sii wadaan taageerada dhaqaale ee mashaariicda fulinta. Tusaale ahaan, hay-adda UNDP markii ay bilowday barnaamijyada 2012-kii waxa ay ahayd miisaaniyad aad u yar oo ku wajahnayd wax ka qabashada cimilada iyo kheyraadka dabiiciga ah. Laakiin hadda waxaan leenahay mashaariic iyo barnaamijyo badan iyo iskaashi dowladeed, waana fulinaa barnaamijyadaas. Waa mahadsantahay. Waa Hagaag, Ambassador Adam, maxay tahay fariinta aad u direyso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka si abaartan wax looga yiraahdo? Fariinta aan u dirayo Soomaalida waxay tahay, xitaa marka aad qorsheynaysaan iyo marka aad samaynaysaan siyaasadda, fadlan ku xisaabtama waxyaabaha ka dhacaya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Fadlan u fiirsada baahiyaha bulshadeenna. Tanina waa fariin ku socota madaxda hoggaamiyaasha siyaasadda. Si baahida shacabku ay u noqoto
xudunta fikirkeenna. Annaguna haddaan nahay nidaamka qaramada midoobay, waxaan eegnaa hoggaankeenna, waxaan eegnaa qorshayaashiina istaraatiijiyadeed si aan wadajir idinkugu caawino sidii aad u dhisi lahaydeen bulsho adkaysi leh oo ku sallaysan xagga sayniska iyo aqoonta oo awood u leh laga bilaabo mustaqbalka dhexe iyo kan fog inay naftoodu joogteyn karto iyada oo aan loo baahnayn gargaar dibadda ah ama deeq ka timaada bulshada gargaarka bani aadamnimo. Laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan qof walba ku booriyo, gaar ahaan deeqbixiyayaasha, kuwa joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn, ganacsatada, bulshada rayidka ah, hay-adaha dowladda, iyo cid kasta oo awood u leh inay ka qayb qaadato samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee uu dhib ku haysto xilligan ay baahida qabaan. Fadlan sidaa sameeya. Lacag kasta oo la sii bixiyo waxay badbaadin doontaa nafaf badan, laakiin sidoo kale lacag badan ayaa badbaadi doonta ka hor inta aynaan gaarin gunta musiibadan macluusha ah ee fooda leh. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Ambassador Aadam Cabdulmowla oo ah madaxa xafiiska isku dubaridka arrimaha gargaarka bani aadamnimada ee qaramada midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabduqaadir Rafiiq oo ka tirsan hay-adda UNDP Soomaaliya. Barnaamijkan oo aan diiradda ku saarnay doorka hay-adaha qaramada midoobay ee arrimaha abaaraha dalka waxaa soo saaray xafiiska kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Anigu waa Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.